maanta waxaa xarunta wasaaradda waafaafinta dhaqanka dalxiiska nagu soo booqday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre sida aad ka warqabtaan ba maanta waxaan xuseenay konton isagaal guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay wakaaladda wararka ee Soona howlihii maanta uu markaa qabtay ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa furitaanka qayb dayactir lagu sameeyay wakaaladda wararka ee Soona isagoo isla markaana hambalyo u diray Soona iyo hawsha iyo waajibaadka ay waddanka u hayaan kadibna ra'iisul wasaaraha waxaan ku wareejinay qaybaha kala duwan ee wasaaradda oo ay ka mid tahay qaybaha wax soo saarka sida telefishinada oo labada channel ee telefishinka qaranka raadiyaha iyo kaydka raadiyo Muqdisho intaba kadibna ra'iisul wasaaruhu kulan la qaatay agaasimayaasha wasaaradda halkaas oo aan warbixin ku siinay ugana warbixinay howlaha wasaaradda ay qabato howlaha baaxadda leh wasaaruhuna waxa uu fariin wanaagsan u jeediyey dhammaanba howlwadeenada wasaaradda uu ku ammaanay xilligan adag iyo waajibaadka qaran ay hayaan.